sawiraantan kuu muuqda ayaa muujinaya khasaarihii weynaa ee uu geystay dhulgariirkii ka dhacay Suuriya iyo Turkiga maalintii Isniintii. haddaba haddaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay ee ka soo baxday khasaarihii uu geystay dhulgariirkaasi. haddaba dhulgariirka ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya waxa uu ahaa mid naxdin leh oo caalamka oo dhan ay ka naxeen. haddaba haddaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay ka soo baxday, tirada dhimashada ayaa maraysa 17,000 halka warbixino kale ay sheegayaan in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 21,000 oo qof. haddaynu eegno dhanka Turkiga, warbixinada ka soo baxaya Turkiga ayaa sheegaya tirada dhimashada ee uu sababay dhulgariirka ka dhacay Turkiga ayaa maraysa 14,000 oo qof, halka dhaawacu uu marayo 63,000 oo qof. kooxaha samata bixinta ayaa dad badan soo badbaadiyay oo guryuhu ay ku dumeen markii dhulgariirku dhacay, waxaana dhismayaasha dumay hoostooda ay ka heleen meydad yaala. waxaa la rajeynayaa dadka dhibaatada weyn ay soo gaadhay in gurmad weyn loo fidiyo oo la caawiyo. haddaba dhulgariirka ka dhacay Turkiga iyo Suuriya waxa uu ahaa mid mucjiso leh oo khasaare weyn geystay, dad badanna ay ku madheen. ilaahay waxaynu uga baryaynaa intii ku dhimatay inuu u naxariisto, intii dhaawacana inuu caafiyo. asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.